adeerkay haduu yiraahdo hebel ha la ii soo daayo maahane qof bini aadan 20 qofood oo waad garanaysaa emotion na qaado tolka oona cararay meesha tagna xalil hey maxaad tiin wart markaas ila adeer baa dadka isaga loo tagay wuxuu ii soo deynina war ma wuu la seexday guriga uu la hurday wuxuu yiraahdo mahad ma aqaan la ima soo gelin kara ninka I hate him which you understand qofka yani xanuunka ay muqtay lagu soo gelin maayo laguna soo deyn maayo inta la baaray hadaw maxaa dhacay wax la yiraahdo journal baa jira oo garanaysa adiga walba toos kuugu tilmaamaya journal waa maxay historiga qofkan xanuunkiisa kanadu deganaa san ogahay waxa la baa dawadii waxaan maamahan aan ka hadlaynay Omar Barbar ninkaasi oo xanuunsaday xaalkiisa mar taranay adkaaday meel lagu xiray oo dadkii xitaa ka dhawaa matana xog fiican ay ka keenay waayeen dadkii Soomaalida ka soo eejogeen isla wada qeyliyeen oo ay leeyihiin war innagu waxaan u baahanahay fanaanka iyagii wiilka iyagii inaan helno xaalku waa adka haddaba mid ka mid ah dhakhaatiirtii halkaas ka shaqeynayay muddo dheer ranka ka shaqeeyay in la yiraahdo Mahad Cabdulle yaa matana arrinta ku saabsan Omar iyo weliba dhakhtarka hadda la geeyey ama dhakhtarka la geeyey ee ka warramaya bal waa kale marka hore waxay la daawataa xogta ku saabsan ninkan iyo weliba isbitaalka oo aad dadka Soomaali uga cabarayeen bal waxa uu yahay bal hal mar history mid lama siinayo xabad kaniini xabad irbada iyo xabad u dhow unless medical history si journal laga soo dirin Canada so you know how to take time waqti ay qaadanayso emotion wa dareemaya samiray walaalheen iyo cid walba inay jeclaan lahayeen laakin mid ha ka tagina this is not wadankii ma joogno oo albaab in la iska soo galo caafimaadkiisa noo sheego waxa weey qof la siinaya haba yaraatay ma jiro maca kuwa saaxibadii waxaan aad ugu xumahay inaan aan filayay Mareykan uu at least ku koray oo situation garanayo oo inuu albaabka istaagay weliba zoom ku sameeyay nin meel iska taagan oo mar sidana laga dhigi doonaa sidan uu noqon doona such a sad oday weyno waxba nina sidahay at least waxba 20 years above buu joogaa nin dhalinyaro nolosha la socda oo Mareykankii midan arkay albaabka garaacaya zoom soo galay waa la xanuunsi yacni walaalayaal TikTok iyo waxaan hadda aan ka hadlayna sida TK ee lagu raadinayo aniga aad baan ugu farxay in mobile laga qaado aad iyo aad waan mahad markaan saaku dhahay waa aniga kaliya because waxa weeye waa la nasinayaa meesha ku jirana waa meel safe flower is le wax midiyahan iyo sawirada kor laga soo duubay ha eegin qofkii gudaha ka shaqeeyay iyo qofkii taas split-ka og sida aniga ka mid ah ee aad adiguna ogtahay historiga unless aan la helin barnaamijyadiisa ninkan waxa haya walaal iska daayay kelmadda ah uu waashay iyo daroog iyo bilaa wax u caado furan barnaamijka waxaad isticmaalaysaan maan dhaya maanka waxaad isticmaalaysaan qimirka waxaasoo dhan waa kelmado qurux badan hebel baa waashay hebel baa daroog ah hebel baa hadda intaas ka soo laabanno hebelkii xalay nin baa live soo galay wiilka soo magacaabay gudoomiyaha jaaliyadda aniga laakiin xaalay waan ogaa kulli Cabdul Qadir baa maxaa Cabdul Qadir ma hamsa Cabdul Qadir iyo waa meel aan lahayn waa qeybta hore aan fiiriyay taka soo yaac soo yaac soo yaac soo yaac si aan lahayn xogta ugu dambeysay ee Omar baad heli doontaa ama Omar baa soo farsan doona xalli doono xaalka waad helaysaan ninkii wuxuu inoo galay uu sheeko caadi ah oo dadkiisa ku haysan ila dadkii xitaa ugu casuumay barnaamijkan qaybka ahaa ays khilaafeen waxa soo dhacay dhexdooda waayo inakaas wax xog ah oo ku saabsan Omar Mataan uu keenay waayo dadka Soomaali ma ku sii xaraaqeen waxay ogaadeen bal ninka laftiisaba in Mataan kiiska wiilkan inuu qayb ka yahay waayo markaan saas aan leenahay dee xog asoonan haynin in dadkii bulshada kugu yeero ilaa 1700 qof uu goob isku yeero oo u yeero waxay ka warbixinayaan Omar warna uusan ka helin dee waxay ka mid tahay marka marin habaabinta ummadda lagu haya ka mid tahay marka Omar waa xanuunsan yahay telefoonka waa laga qaaday siday walaashii inoo sheegtay iyo dadka kale isaga ka agdhowna xaalkiisa wuu soo wanaagsanaanaya laakiin dhibku wuxuu ka imaaday ninka isbitaalka la geeyey waxaa la yiriba ninkan kow horta waa nin waara oo la doonaya inuu isdilo haddii qofkan la yiraahdo waa qof doonayo inuu isdilana waad garan kartaa in xaalku uu adkaanayo.
وأتكارا يوحنا ورتشي ذا دي مدي قادر إسا قفقة إستقه إلا أميرو مدي قادر إسا إن ديار الله صارو مدي قادر إسا إن ليش عمت الغسو دايو لكن على كل حال إنه وحا نانفع أيو ومار وصعدو وعفمان قبو ومسكحة أنا قبل درين أنا عربات لغو درين وعادي أرحيي أه وصيدي سي شعترين أبيا إنا نهم لكن أمار وهاندي كابا أما أمار وحسيكا يهين سيدي يساقوا هروا وشابين يلا يعرف سقبا وعنوحا ودن مدى السماء كله إلا بدعا واضيا معاها الدورة أما قارمو وهيبل يهبل أه لفريسيي وهذا أرأت حكمة إيوحا مطغرا كي ماري أدلي يابيس ما اللي يدن بابو حجري قادك إيوحي يراسو هذا نين حيل هايوها إن لفريسي وقتك قيرا كمين إيوحو حجري وهيبلو وحلا قادك مشغول لي إسكده هدي قادك الله حيرو أما لتوتشي وحال واو دا قادك دادك أفر ليو تاك بدن وحيري جري وهلجي وكا حيري بدن كا وحي بدن وكا أفتهنسن إنو أصلا كا حيو وفر ليان أصلا يساقو جاقيان لكن مالك يكسر بحار عد إذي قال ريو مالحان هل كادا بو إمان هل كادا كلا قبصانا يا ديس قرنا فيما محان يروتشي دا مرك قالادو markay arkaan ninka nin xiliyaal inuu yahay nin maskax leh inuu yahay nin wax bedeli kara inuu yahay markii la arko waa la dhawiyamin bal filisid ko ila isdax ma ilmaha markay yar yihiin filcunad waa keenay adu filcunayeen waa la duraa ka saade bade baba taqona yar soo saaray waxa aan aleen oo iska fadhiyo iska noqonaya bal saaxiib gooni asna bal ku soo dhawayo iyo arimaha salaas saxban ka socday ee Omar iyo dabay kan mataa loo dhigay ee dadka Soomaali aad iyo wal walsan yihiin aa xawdiyo ee goori sano bidaan oo maasan tahay ee horta Omar Barbar ee dib badan u soo maray qofkana Soomaalida waxa uu xal u yiqaan marka qofka dhibaateysan yahay in dibka ugu faa'iideystaan horta cadila ninkan ee hadda xaaladiisa isbedelay ka muuqdo oo na soo hagaaya marka aan looga faa'iideysan dibka soo gaaray Soomaalidu xalla waxay casirku u aragtay ciishiga uu cayda wixii Omar Barbar uu walayahay ilmaneedu ku jira kan uu ku jira intoo ksaana inta ka qaldan horta waxaas ilmaneedkan waxa dool cal ku jira hata ee waxa way wax in kolba qald uu ku galay laakiin hadda ma marxaladu ku jiro in looga faa'iideysto qaladka la galay in la yiraado ilaa ilaa dhibaatoos ku jira ninka dhibkaas uu geystay horta lama dhaayo haddii qof uu geystay ma jirto laakiin hadii asaga uu galay oo caadi u galay dee dhibkeedu uu haya maanta maanta dhibkeedu qaabteedu maraya qaabteedu maraya hadii uu isku jirno lagu nabaayna dee ninka waxa dhila barashirka laga daayo een baraha bulshadana waxa lagu yaalo weeyaan ninka ninkan hadda eed malahan marka maskaxdiisa waa miskiin qofku xanuunsan marka in looga faa'iideysto baraha bulshada ma aaminsani ninka hadda oo dhahay waxa waa life la soo galana dee wax fiican kama sheegine ama inuu wareeri ma aha hadii ha waad baa loo sugeeyay waxa lagu koor bixin doonaa xukun aan ka haya marka hawaayn ku keenay markii waxa socday ha dad si markii loo feeriyo een ma wanaagsano een adigu jaaliyadi isku ma talaay ina maanta ninkii wixii aad ka dhigto wax iska barabaganda ah ninkii maxaa loo hadduu asaga aad mar la idin lacagno ka qaatay kan wax ku sameey passport kan oo ku deexay waxa ninka passport kisu xareen karta passport ku luma dhig karta bal aad dhig karta hadda ka shiga samiskixin laakiin passport ku wala jajay akhli ma ninka passport kisu maxaa u jajay xitaa dowlad bari u caafimaad kara caafimaad ma ilaahay qof comment inoo soo qoray wuxuu yiraahdaa ninkaas todoba maalmood quraan la saaray runtii comment inoo soo qortay todoba maalmood quraan la saaray inuu ka caay ee horta waa la hubaa laakiin ma loo gali karo ha loo ma gali karo hadda waxa leeyahay marxaladda la geliyo waxay tahay marxalad dadka serious ka la geliyo sababtoo qofkan hadii hal mar la dhaho adoo fiican ma ducaash fiican dillo war ninka uu dillo waa dillo waa lagu xareynaa sharciyada gaalada u taalana saasay marka waxyaabaha gaaladu waxay fiiriyaan hadal koobada fiiriyaan hadii ninkii shalay yiraahdo ninka uu dillo raba maanta duuma door ninka isbedel raba ana duu ila laga ma yiraahdo sadda waxan maray dhacay mo sax in asgirina waa ninka kaga hormaro oo asaga warkiisa la qaata marka waxa dhilaa ninka ilaahay caafiyo dhibaatadan oo ka bixi doona ana umadan bombooneyso ninkan eliminate yahay loo ku jira dhahayna ha iska daayro ninka hada xaaladu ku jiro lugaan looga faa'iideysan ama san tahay kulli waxa firi in umada Soomaaliyeed mar haweenta iyo waxa lagu hayo in laga deen doono iyo wiliba wiilkaasi dambiyada weyn ee la galabsanayo muqaalkan la wadaagay saaxiibada